munaasibad lagu dabaaldegayo sanad guuradii 40-aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ururka SNM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana munaasibadaasi soo qaban qaabiyay jamciyadda mujaahidiinta ee Sooyaal waxaana munaasibadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM iyo marti sharaf kale ugu horeynba waxa madashaasi hibo furay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka jamciyadda Sooyaal waxaana ay ka warbixiyeen maraaxilka ay soo martay ururka SNM iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen maanta waa maalintii ku dhawaaqay ururkii SNM 1980-kii maanta ay ka soo wareegtay 40 sanadood oo aynu joogno 2022 marka dhalinyaradii waqtiga ku dhawaaqday ururka SNM waxaan u maleynayaa maanta inayna cid inagala joogin maadaama aan cid inagala joogin waayo xanuunkan koronaha awgii iyagoo maanta de odayaala ayaynu horta inala joogin marka horta waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anigu kelmadeedu waa mahadnaq unbaan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo ururweynaha NAW iyo maamulkooda iyo macallimiintooda iyo gudoomiyahooda ayaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mar walo aanu xaflad qabanaynabana barbar taagan iyo dhammaan mujaahidiinta ka soo qayb gashay marti sharafta dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadigtoonida iyo amarada la soo saarayna inagoo muxuu ahaaye fulinayna ayaynu xafladii soo koobnay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyadoo xanuunka koronaha iyo abaariba ay jiraan ayaynu xafladeennii soo koobnay marka xafladuna way noo furan tahay dadka soo ajiibay xafladda koobnaanta noogu talagalay koobnaanta marka waxa weeye dadka inta soo ajiibtay walaalayaal ajiibkaa soo ajiibtay waxay sheegaysaa taariikhda aan noolayseen taariikh baan noolayseen bini aadamku waxa weeyaan wuxuu leeyahay taariikh taariikhda uu leeyahay waxay ka soo bilaabantaa hawsha uu u soo galay maanta waxa weeyaan xorriyaddeenna qiimaha leh magaaladeen Hargeysa quruxda badan inaynu joogno ee hudheelkeennan Mansoor ee quruxda badan inaynu joogno Allah inoo siyaadiyey waxa weeyaan waxay ku timi waxa weeyaan waa halkan adag oo dad ku soo dhinto oo naf iyo maal qiime intee leeg bay nagu joogtaa Hargeysa oo dhan oo laga qaxo dayaarad u rusheynayso ayaynu soo taagnayn inteena badan dhallinyarada mooyaane dhallinyaraduna mid sawir ku daawaday mid looga sheekeeyaba dhegtaa daaweyno dhegta way ka haya marka walaalayaal waxa weeyaan qiimaha nagu joogto waa garanaysaan naf iyo maalba inta ay leeg tahay imisa inan iyo oday iyo sheekh iyo waayeel ku dhintay marka waxa weeyaan waxay u dhintay waa xurriyadda marka waxaynu xusaynaa waa xurriyaddeenna si ay noogu dhandhanta nabadaynu maanta joognaan inaba aan ugu ciyaarin marka xurriyadda aynu maanta ku naaloonayno cidda xafladdeeda ka soo qashay gobonnimada iyo xornimada aynu maanta ku naaloonayna taariikhdeeda ayaa noolayseen sidoo kale waxaa jaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM waxaana ayay bulshada iyo xukuumadaba ugu baaqeen in wax loo qabto mujaahidiintii SNM iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen niyow dowlad iyo shicib baa taariikhda horta saa uu ka sheekeeyey Yuusuf Maydal oo iga horreeyey taariikhda waxa weeyaan qofka u baahan waddanka u baahan in wax badan lagu xuso oo ama manhajka waxbarashada ha ahaato ama meelaha wax taariikhaha la dhigo meelaha madxafyada oo kale waxa ku habboon in la dhigo taariikhdii horta halganka waxa innaga mar walba inala gudboon inaynu u ducayno haddii aynu wax u qaban karaynana ubadkoodii iyo agoomihii runtii inaan la iloobin oo meel inoogu astaysnaadaan ayaa horta inoo fiican waa maalintii aynu kaga dhabaynay halgankeennii aynu ku dhawaaqnay ee xurriyadda iyo mustaqbalka iyo aayatiinka maanta aynu hayno iyo xurriyadda mustaqbalkee bannaan waa maalinta horta aasaaskee dhidhibka u dhignay horta ilaahay yahay nagu anfaco gobonnimada allah inoo siga amiin dhaha ayaan mujaahidiintii ku halganka ku shahiiday allahu naxariisto agoomihii iyo naafadii iyo dadkii ay ka tageenna ilaahay khayr iyo wanaag allah ku jasiiyo dalkii iyo dadkana allah inoo wanaajiyo nabadgelyana allah inoo adkeeyo alxamdulilah rabbil caalamiin waxaynu xusaynaa waa taariikhdii halganka iyo mujaahidiinta waxa weeyaan in badan oo halgankii ku soo naafowday ayaa halkan fadhidaa in aan goor walba u ducayno sanad walbana isugu nimaadno
oo intii ku shahiiday ayuu muxuu ha u faatahaynaana waa wax meesha ku jirta igana raalli ahaada haddaan daahay waxa weeyaan xaaladaha iska yaraaday taas waa halkaa nimankan dhalinyarta ee arrintan ma wadaana waa niman dadaalaya in badan bay soo wadeen intaynu noolahayna waynu wadi intaynu noolahayna waynu wadi saynu dalkii hore ugu marinaa un baa inoo hadhay ille waynu joognahay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom